Amiirkii. Sheeko quortay Nurah Deria. Goor habeen madowa. Askar samuraya. Aya tuula dayadi soo gashay. Waxan ku toosay dhawaaqanku. Daaqadan dibadda ka eegay. Waxaan arkay askar cabsigelin leh, hubaysan oo diyaar u ah inay nagu soo duulaan. Naxdin ayaan la qalalay. Waan cararay oo waalidkay ayaan hurdada ka toosiyey. Si aan ugu sheego, hurdo wacan ayay ku jireen. Waan ruxruxay. Toosa! Hooyo indhahay kala qaaday markaas ay aayar hadashay. Waa maxay? Mariixun baa haddana. Madaxaan ruxay hoos una u hadlaya ayaan idhi waa samuraay. Hooyo markiiba si dhaqso ah ayay u sara fadhiisatay. Dib ayaan u booday intoon naxay. Waxay igu tiri tag qolka hoose ee loogu tala galay duufaanka. Iyadoo cabsoonaysa ayay isku dayday inay aabba toosiso. Intoon qolka ku cararay ayaan isduubduubay sidii kubad. Waxaan maqlay cagtii samurayga oo sanqadhoodii noo soo dhowaanayso markay soo galeen tuuladii. Askartii guryaha ayay ku soo carareen iyaga oo wata seefahoodii oo ay sare u hayaan iyo qayladoodii baqdinta lahayd. Hooyooyin qaylinaya oo carruurtoodii doondoonaya. Qaylada dhega xanuunka leh ee carruurta ooyeysa iyo amarka abayaasha reerahoodii meel ammaan ah u wada. Dhegahan gacmaha saaray anoo dhulka diiran isku duuduubaya. Isla markiiba waan gamcay oo bilaabay inaan riyoodo. Waxaan toosay anigoo ku jira xabsi yar. Indhahan marmaray, dabadna waan istaagay. Waxaan arkay inaan shaar iyo surwaal buniya xidhanahay. Darkii cabiidda. Ma intan hurday ayuu cadowgii i qabtay. Anigoo murugaysan ayaan maqsinka eegaagay si aan wax u fahmo. Sanqad baqdin leh ayaan maqlay. Jeedaal. Samuraay ayaa ii yimi. Halkan kaale cabiidda jihay, ayuu yidhi isagoo si xun u qaylinaya. Qun yar ayaan xaggiisa u socday anigoo isha ku haya jeedaalka dheer oo ka cabsoonaya. Wuxuu igeeyey maqsin u eeg qasar qol keliya laisugu wada geeyey. Waxaa ka buuxay dahab dhalaalaya. Waxaa shidnaa nalal badan oo quraarad ah, laakiin mid baa aad indhaha u soo jiidanayay. Wuu weynaa, saddex kursi ayuu iftiiminayay. Kursiga u horreeya oo ka sarreeya kuwa kale waxaa ku fadhiyay nin dheer oo khamiis demisa xidhan. Wuxuu haystay ul iyo taash dahaba, haadka adagna garabkay kaga taagnayd. Indhihiisa baqdinta leh ee ku yaala wejigiisa xanaaqsan waxay sheegayeen inuu yahay nin aan naxariis iyo dulqaadasho toona lahayn. Kursiga labaad waxaa ku fadhiday gabadh qurux badan oo indho qurux badan iyo timo dheer leh, qosolkeeduna ku diiranayo sida qoraxda maalin xaga. Kursiga hadhay waxaa ku fadhiyey inan qurxoon oo da'dayda ah. Wejigiisu ma fafurnayn, indhihiisana murugaa ka muuqatay. Saacad kadib markuu boqorku qaynuunka noo dhammeeyey, waxaa la ii shaqo geeyey warshad dhirid ka urayo. Waxaana laga rabay taalo boqorka ah inaanu samayno. Dhoobo jilicsan ayaan bilaabay inaan madaxiisa ka sameeyo. Aad bay ugu adkaatay. Maxaa wacay, xasuustaydu ma fiicnayn, waqtiguna wuu nagu yaraa. Waxaan sameeyey wax kubad u eeg oo goobo indhaha aan ugu tala galay leh. Ninkii madaxda ahaa ayaa ii yimid oo igu aflagaadeeyey waxaan sameeyey. Madaxaan hoos u dhigay qajilaadaawadeed. Niyadjabkii farxad ayaa ku xigtay
markuu Amiirkii soo galay. Waan eegay. Indhahayaga isku dhacay. Wadnahaygii ayaa garaaca ka booday. Wajigayguna wuu casaaday. Muddo daqiiqada ah ayaan isla maqnaa. Khibraddii shaqadii xumayd ka bacdi waxaa laygu tuuray dhulkii dhagax ahaa ee qaboobaa. Culaysku markuu iga batay hoostaasaan ka ooyay. Waxaan ka fikiray waalidkay, ninkii madaxda ahaa ee qalafsanaa iyo askartii cadowga ee samurayga. Sariirtaydii birta ahayd ayaan ku jeefsaday. Seexaan siri laakiin culayskii isaarnaa aawadii. Waan kari waayay. Daaqada yar ayaan dibadda ka eegay. Waxaan arkay laba shimbiruqd oo qurux badan oo heesaya. Kolbalaan geed ayay ku boodayeen. Markaasaan degay oo aan heestoodii ku seexday. Waxbaa i gujiyey oo iga soo dhex galay riyadii. Sanqad ayaan ku toosay. Waxaan arkay inuu Amiirkii yahay. Jacayl baan dareemay markuu gacanta i qabtay ee aanu xabsigii niyadda xumaynayay ka cararnay. Amiirkii muu hadlin intaanu dhex cararaynay hoolal iyo albaabo fara badan. Laakiin wejigiisa waxaan ka arkay in wax jiraan. Waxaan xasuustay sida u murugaysnaa markuu boqorku qaynuunka u sharaxaya addoomaha. Waxaanu maqalnay qaylo qof aad moodid in la dilayo oo hoolo ka dhex maraysa sidii jabaq celis. Wuxuu ahaa codkii boqoradda. Waxaa soo raacay qosol waalan oo u ekaa kii boqorka. Amiirka ilma ayaa indhihiisa isku taagtaagtay. Dhabarkiisa ayaan gacanta saaray si qalbi qaboojisa. Madaxu sare u qaaday, dabadna sii watay socodkii. Saacad kadib waxaanu nimi halkii waddankiisa looga beydhayay. Amiirkii gal waraaqeed ayuu ii dhiibay. Markan ka qaaday wuxuu yidhi cinwaankii gurigiina ayaa ku jira galka. Waxaan rajaynayaa in nasiibkaagu wacnaado oo aad gurigiini heshid. Nabadgelyo ayaan ugu jawaabay. Ilaahay ha ku xafido, dhaqso ayaanu dib isagu arki doonaa, ayuu yidhi. Dabadna gacanta ayuu iga dhuunkaday oo waxaan dareemay farxad badan. Isla markaaba waan toosay oo waxa ii muuqatay inay wuxuba showriyo ahayd. Haddii aad ku cusub tahay channelkayaga, fadlan taabo subscribe, like, amba share si aad noo taageerto.